كلية أفرق سؤالين إنه صار دقني كل جروب قبلنا واحد سؤال شو كذا واحد ومحي وحيابها كترجمة الواقع عدبتها لليرد الديجان كنا أي تاي سياسة البطل سياسة هي القرن حيث واقع عدبتها لليرد إن ما حاجة ترجمة وينقلنا حالة اسكت ديجان ما اسكت ظروفها معها اسكت حالة معها waxay oranaysaa maxay ahaayeen gudololooyinkii ka jiray hirgelintii siyaasadii hore ee dhalinyarada caqabado badan bay soo martay marxaladay soo martay waxyaabo badan soo martay si saakaba wasiirkeenku inoo soo jeedinay siyaasadaasi turanturooyin fara badan bay soo martay marka maxay ahaayeen caqabadii hirgelinteeda maxay ka jiray سياسة هذا عيرانسا سيدي اليرد الديجان كوجف إديسن كران سياسة هرمارين تر اليرد هير كران اليرد الديجان كم سيوجف إديسن كران طول كل دقيقة دينامو بيها سياسة أفراد عيرانسا محيهن أريما أيتاي إن مدنان جارا لسيو محيهن أوران كرنا وحيابها سام مدنان جارا إن لسيو ديجان كنا ولا اليرد الديجان كنا سيجارا ما أخسر يعني أوران كرنا ما دام أن هاي مسؤوليتي حفيظ الدليل هي عيارها سنقول يبغوا تاجي هي دجنت السياسة الدليل هذا هي عيارها إيه ديجان إسلام كان واجبات كثيرة حفيظها هرجلينتا سياسة هاي القرن يكون جان دليل هذا مركع عدي هرجل هاي يكون واجبات أما عدي دجيل هذا وين نقولين كل هاي مالها إنه أوران كرنا إنه بندان قارسين waxyaabaha jiraayna soo mar doona qodobadii waxyaabii laga soo jeediyay gudiyadii meelaha ay soo martay siyaasadani intay gudguudeen inta loo dhaca guudi hore weeyaan waa intii sidaan saaka u soo marnay hadaba khabiirada gacanta ku haya dib u habaynta siyaasadda heer qaran ee dhalinyarada ayaa waxa ay soo bandhigeen qodobada ugu waaweyn ee ay tahay in wax lagu daro sida baahiyaha dhalinyarada iyadoo laga amba qaadayo xaaladaha dalka iyo kuwa caalamiga ah iyagoo tilmaamay in daraasadii ay sameeyeen ay muujisay in laga maarmaan ay tahay dib u eegis lagu sameeyo daraasad bay sameeyeen koox baa la diray kooxii daraasadii ay sameeyeen waxay u soo baxday in laga maarmaan ay tahay in siyaasadii hore wax laga bedelo waxna lagu daro qodobada mudnaanta gaar ah in la siiyo oo ayna siyaasadii hore aad u qeexin arrimaha horumarinta shakhsiyadda dhalinyarada siyaasadii hore kuma ayna jirin waqti dambe package-kiisa la waday baa lagu soo daray siyaasadii hore kuma jirin tan imika dambe lagu soo daray arrimaha abuurka dhalinyarada ka qaybgalka wax ku oolka ah ee faa'iidooyinka bulsho ee dhalinyarada bulsho ahaan dhalinyarada waxyaabaha uu faa'iido leedahay ee dhalinyartu inay uga faa'iideysato bulshada hore siyaasadda hore uma jirin arrimaha imika la soo qaaday ka mid tahay nabadgelyada iyo amniga taariikhda iyo ganacsiga dhalinyarada in mudnaan gaar ah la siiyo ka qayb qaadashada iyo ka faa'iideysiga dhalinyarada baahiyaha gaarka leh dhowr qodob ama hal gool iyo waxba bariga hore lagu sheegay arrimaha dhalinyarada baahiyaha gaarka leh siyaasadana aad bay mudnaan gaar ah loo siiyay imika in si cad loogu muujiyo doorka ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga dhalinyarada reer miyiga in si cad loogu qeexo siyaasadda doorka ay ku leeyihiin sidoo kale in mudnaan la siiyo arrimaha masiiriga ah ee dhalinyarada khuseeya arrimo masiiri oo lama taabtaan waxa jira dhalinyarada u gaar in kuwa aad diiradda mudnaan gaar si gaar ah loo qeexo oo mudnaan gaar ah la siiyo arrimahaas oo arrimo masiiri oo dhalinyarada u gaar ah la yiraahdo macnaha siyaasaddu waa naan fulineed oo ay bixinayso dawladdu iyadoo lagu salaynayo habraaca mabaadi'da asaasiga ficil ama mabda wax qabad oo ay qaateen ama soo jeediyeen dawlad ama xisbi ama ganacsata ama shaqsi soo jeediyeen oo ay dawladdu fulinayso cidda fulinaysa fuliyaashu waxa weeyaan waa dawladda weeyaan siyaasadda dhalinyarada waxa laga rabaa cidda ay u fuliso waa dawladda weeyaan ee garwadeenka ka ah
waa dokumentiisiiba ka turjumaya mabaadi iyo qiyam iyo aragti falsafad jidle oo awood fulin leh milixsiga mabaadida iyo qiyamka falsafadaha waa hay'ad awood u leh in ay fuliso arrintaas hay'adaas waayo waa institution-keeni weyn haddaba noocyada siyaasadaha la soo jeediyey in la qaato khubradii waxay soo jeediyeen dhowr siyaasadood siyaasad la taaban karo iyo maarayn leh oo maamul leh siyaasad qotanta iyo mid gudban siyaasad diyaargarowga iyo falcelinta iyo siyaasadda maanta iyo ta mustaqbalka afartaa qaab oo siyaasadaha boolisiyada ayay soo dhigeen markaa waxay soo jeediyeen afartaasoo la isku daray inaynu siyaasaddeena heer qaran ugu saleeyo siyaasadda la taaban kara waxay ku macneeyeen oo mid khuseeya sharciga barnaamijyada iyo dhaqamada xukumo dhinacyada muhiimka ah ee shaqada bulshada tusaale ahaan damaanada dhaqaale dadaalada shaqada adeegyada daryeelka carruurta sida aynay ka maqnayn iyadoo aynay ka maqnayn bulshaduna siyaasadda maamulka waxay inta badan diiradda saartaa habraacyada maamulka ururinta macluumaadka tirakoobka iyo xaaladaha iyo xaafadaha iyo qiimeynta barnaamijyada bulshada siyaasadda toosan waa nidaam dhaqameed caadi ah oo lagu go'aamiyo siyaasadda mid ka mid ah ama waxa weeye siyaasadda tooskii waxa weeyaan waa mid qotonto oo direction la raacayo ama wuxuu soo jeediyey mas-uul oo aan lagu qasban yahay in la raaco ama mid ah habraac la raacayo oo aan sidii dastuurkii oo kale ah oon laga baydhayn oo lagu qasban yahay in la raaco siyaasadda verticalka ama siyaasadda gudbinaya ama verticalku waxa weeyaan waa arrin ay ka wada shaqeeyaan laba ama mid in ka badan oo urur ama xafiis ah kuwaas oo mid kastaaba awood uu leeyahay ama uu igman yahay inuu wax ka qabto hal arrin oo keliya oo isla xaalad isku mid ah si horisaantaalo si simana arrinta looga wada shaqaynayo weeyaan oo qof kastaaba dhankiisa qabanayo siyaasadda falcelinta ah waa diyaargarowga iyo ka falcelinta siyaasadda falcelinta waxa weeyaan mid lagu salaynayo arrin lama filaan ah oo soo ifbaxday iyada oo isla markaaba laga jawaab celinayo walaaca ama dhibaatada ay arrintaasi keeni doonto tusaale ahaan xaaladda masiibooyinka dabiiciga oo kale xaaladda degdega ee caafimaadka oo kale waxyaabahaas oo kale waa tu kusoo boodaa isla markaaba siyaasaddaas waa tu falcelin ku salaysan weeyaan siyaasadda firfircoona waxa weeyaan waa mid lagu soo bandhigayo laguna dabagelayo doorasho oo laka caamo si xirfadaysan oo laga sii diyaargaroobo kale ah ayay noqonaysaa taasina oo waa siyaasad firfircoon waxa weeyaan waa tu loo sii qalab qaatay qorshaheedii la sii dejiyey xirfadeedii la sii bartay tabihii iyo xeeladii laga bixi lahaaba la sii dejistay siyaasadda hadda arrimaha nool ama arrinta hadda taagan ee ku jira ajendaha dadweynaha tusaale ahaan daryeelka caafimaadka waa siyaasadda hadda taagan oo hadda lagu xukumayo laga amba qaadayo kala weyn tusaale ahaan daryeelka caafimaadka gaadiidka jidadka iyo guriyinta waa xaalad public agenda weeyaan waa xaalad imika taagan oo laga fikiri karaa ta mustaqbalka arrimaha aan hadda ku jirin ajendaha dadweynaha tusaale ahaan siyaasadda saldhigyada iyo saaminta hawada sareeco haddii aan idhaahdo siyaasadda imika dhalinyarada waxaa lagu dari saaminta iyo hawada sare iyo saldhigyo laga sameeyo dee priority-ga waxaa kale tan kale guriyeynta iyo caafimaadka kale soo maha waa ta kolkaa afartaa qaybood oo siyaasadoo laisku geeyey ayaan qaadanaynaa qaybaha ugu muhiimsan siyaasaddu waa in ay dabooshaa arrimaha asaasiga mabaadi'da ugu muhiimsan ee qiyamka falsafadaha hagaya iyo ujeedooyinka sharaxaya meelaha ugu ururka ama xafiisku uu ka qaban doono wax ka qaban doono xeeladaha lagu gaadhayo yoolka hawlaha la qabanayo oo faahfaahsan iyadana la dhigo tilmaamayaasha waxqabadka heerka waxqabadka siyaasaddii hore ee dhalinyaradu waxay ka koobnayd 1996kii saddex qaybood ka koobnayd si aan saaga dhiganayba
iyo 7 chapter bay ahaayeen iyo baakejadii lagu hirgelinayay oo kolba si siyaasadda loo dhaqangeliyay baakej baa loo sameeyay waxayna diiradda saaraysuun dhalinyaradii horumarinta dhaqaalaha waxbarashada iyo tababarada dhalinyarada haddaba daraasadan markii la sameeyay kooxda arrinta muhiimka ah halkan uga dalahay waxa weeyaan waatan tiimka heer golaha wasiiradu federaalku ansixiyay tiim baa la diray tiimkaasi waxay daraasada ka soo sameeyeen oo soo maray 6 dawlad deegaan bay soo mareen Amara Tigray Oromiya shucubta koonfureed Afar Binshaangul iyo ismaamulka Addis Ababa deegaamada ayna wali soo marin ognahay draftigu ugu horeeyay iyo taloobixiinadii ugu horeeyay markii ugu horeysay waxa la soo jeediyay January baa sanadkii hore 2023 meelaha ay daraasadaha ku soo sameeyeen intii ay ka soo heleen weeyaan fikradahani marka inagana waxa la doonayaa deegaankeena waa la inoo iman doonaa fikrad midaysan oo dhalinyarta deegaankeena khusaysa in ay ugu dari karno khibradaas meelaha ay soo mareen ama siyaasad ay soo daraasayeen waxa ka mid ah siyaasadda dhalinyarada Kenya dhalinyarada Ghana Botswana Koonfur Afrika South Africa Zimbabwe Hindiya intaas oo dhan bay soo mareen marka siyaasadda ugu fiican ay soo qaadanayeen waxa siyaasadda wadanka Botswana bay yiraahdeen ay soo qaateen oo tuugu muhiimsan ay soo qaadanayeen talo soo jeedinooyinkooda waxa lagu soo bandhigay laba qaybood oo kaliya ay isku soo ururiyeen arrimaha siyaasadda ku xusan ee aan la soo bandhigin arrimaha aan la qaban marka hawlo badan la qabto arrimo badan oo iska daayo waxa jira siyaasadda hore ka soo dhaxbaxay oo mayn ahaan loo soo qaatay kuwaasoo siyaasadda hore hadana ku jiray oo muhiimad u lahaa dhalinyarada oo aan la soo qaadan baa jiray oo ka soo dhaxbaxay qaybo kale ku jirin siyaasadii hore oo ay xaaladda iyo dabeecaddu bedeshay oo waqtiga xaaladii la marayay lagu saleeyay imika laga guuray oo ayna dhalinyartu uga baahneen arrimaha la iftiimiyay siyaasadii hore ma ayna ahayn mid si buuxda diiradda loogu saaray in dhalinyaradu noqdaan kuwa isku kalsoon daacad oo daacad u ah dastuurka wadaniyadda nacaybka qoomiga aan laga wacyigelin siyaasadda hore kumayna qeexnayn waxyaabaha nacaybka qoomiga ay wadaniyadda iyo kumayna jirin siyaasadda dambe imika waxyaabaha soo baxay bay ka mid yihiin in lagu daro dhalinyarada iyo nabadda dalkeena maadaama uu ku yaalo geeska Afrika waxa uu door muuqda ku leeyahay ka hortagga dabargoynta colaadaha iyo xasilooni darrada iyo taabagelinta arrimaha nabadgelyada maadaama dal yahay bartamo ku yaala wadamo badan ku xeeran yihiin marka arrinta nabadgelyada iyo dhalinyaradu meelaha ugu fudud ay ka soo dhaxgali kartaa dadka ka mid ah taadiraad in la xoojiyo qodob bilar baa looga dhigay dhalinyarada iyo arrimaha nabadda dhalinyarada iyo xogta xogtu waxay furo tahay in la ogaado dhibaatooyinka haysta dhalinyarada si loo ogaado in dhalinyaradu ka qayb qaadanayaan inay ka faa'iideysanayaan barnaamijyada horumarineed ee dalka ka socda balse xogta dhalinyarada ku jahaysan ma aha mid si sax loo soo agaasimay xogtii dhalinyaradii degmooyinkii ku noolay tuulooyinkii ku noolay oo aan sida xogtii dhabta ahayd laga soo gudbin ayaa iyaduna caqabad noqotay oo haddaan xogta dhabta la sheegin oo aan la helin furihii dhibaatada lama helayo marka in mudnaan la siiyo xogta dhalinyarada oo xogta dhabta laga soo qaado waa tan imika leenahay maxaa mudnaan aan u siin karnaa dhalinyaradeen maxaa ay yihiin qodobada ay tahay in mudnaanta la siiyo dhalinyarada ku nool degmooyinkeena dhalinyarada iyo tiknoolajiyadda isgaarsiinta waa in jihada lagu daro siyaasadda fursadaha dhalinyarada u suurta gelinaya adeegsiga iyo isticmaalka tiknoolajiyadda casriga isla markaana la qabsadaan horumarinta tiknoolajiyadda wax soo saarka u leh waxaad Ethiopia code baa jiray maalmadooda soo sameeyay 5 milyan oo qof inay ka faa'iideystaan beeraleydu waxa la siiyay dhalinyarada oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysanaysan fursadaas ilaa imika
malaa usbu bilaba lagu soo xogtan lagu soo weydiiyaa in dhalinyaradu si uga faa'iideysan lahaayeen aan ku wacyigelino ku baraarujino waa fursad layna siiyo weyn marka waa tiir ka mid ah iyaduna tiirasha siyaasadda weyn dhalinyarada iyo hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada miyigu waa siyaasaddu waxa ay beeraleyda ka dhigaysaa siyaasaddu sida beeraleyda ka dhigaysaa wax ka dhigaysaa waxa weeyaan bay leedahay xalka kaliya ee lagu xallin karo dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta dhalinyarada reer miyiga laakiin waa in siyaasadda lagu muujiyaa sida ay uga faa'iideysan karaan goobaha shaqada ee aan beeraha ahayn iyo hay'adaha diimaha lacagaha yar bixi dhalinyaradii reer miyiga aan lagu hadlayn kaliya waxa beertan laakiin waa in fursado kala dhalinyaradii la siiyade guriga ku soo celin doonaa inagoo su'aalaheena ka amba qaadayna waxyaabaha yihiin ay tahay in dhalinyarada aynu ka qayb gelino